guddi ga joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa kormeer indhaindhayn ku yimid xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa kulan qaatay saacado kadib waxa warbaahinta laadlay oo faahfaahin ka siiyay kulankaasi gudoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac iyo gudoomiyaha guddi ga joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland oo sheegay in golaha ay kula noqon doonaan waxay ku soo arkeen xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa maanta waxaan soo booqday oo xarunta dhaqanka ee Hargeysa yimid guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland runtii waxay aad iyo aad noo farax gelisay in imaanshahaasi uu ka yimid xagooda inay noo soo booqdaan xarunta ay bartaan waxay qabatay ogaadaan waxay u taagantay ogaadaan waxay damacsantay ogaadaan halkay u socota gaalaan waxaan aad iyo aad u faraxsanahay inaanu isu helay waqti aan isku xogaysano waxay su'aalo nala weydiiyey waxaan anagu weydiinay qudhayadu iyo wax alaale wixii aanu doonaynay inaanu iska barano waanu ka wada hadalnay si gaar ah aanu wada hadalnay haddii alla idmo guddidu iyada hawsheeda qabsanaysa haddii alla idmo hawshani waa bilow waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay maalintii koowaad iyaga yimi laakiin aanu ku marti qaadaynaa inay noo joogteeyaano imaanshahaasi uu noqdo kii ugu horreeyey laakiin kii ugu dambeeyeyna aanu noqon si gaarana barnaamijyadeeda aan ugu marti qaadno inay golahu xubnahood iyo dadka kale xarunta waa ogtihiin oo albaabadeedu way furan yihiin maaha meel loo qaato kaad maaha marti qaad lagu yimaado waa meel qof kasta u furan oo qof kasta soo geli karo sidaa daraaddeed in golaheenni ugu sarreeyey ee dalka ugu sarreeyey inuu noo yimaado maanta sharaf ka weyn iyo farxad ka weyn runtii ma jirto waxaanaanu jecelahay in insha allaahu bilowgaasi uu noqdo bilow khayr qaba oo lagu wada hadlo lagu wada tashado wax la wada dhisto meel loo wada socdo insha allah waxaanu maanta soo booqanay oo aanu u nimid xarunta dhaqanka Hargeysa oo beryahanba hawshoodu aad iyo aad ay ugu badnayd maxaa ku lahdaa Soomaaliland waanu wareysanay guda iyo dibadba waanu galay wixii aanu halkaa ku aragnay aanu kala kulanay waxaanu u geyn doonaa golaha insha allah si wanaagsana way noogu dhacday waxaananu aad ugu mahad celinaynaa gudoomiyaha Jaamac oo si sharaf leh iyo guddidii la socotayba oo si sharaf loo wanaagsan noo qaabishay wixii aanu anagu rabnayna meel marka wax laga sheegana waxaa loo baahan yahay in la soo taabto oo la tago oo wixii aad aragto ma garanaysaa wixii aad aragto aad markaa ka sheegto marka life baanu aragnay meeshan wixii ka socotay iyo waxay qabanaysay iyo waxay wadayba golahaygana waan kula noqon maxamed cali aadan wararka telefishinka madaxa banaan star Hargeysa xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhuu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group